caasimadda iyo qaybta galbala ee Jabuuti wasiirka caafimaadka ee dalka mudane Cabdalla Cabdullaahi Ndigal ayaa bilkii dambe ee maanta daadiyay shir degdeg ah oo isugu yeeray mas'uuliyiinta laamaha kala duwan ee wasaaraddiisa iyo qaybaha iskaashiga heer qaran iyo kuwa caalamka ee gacanta ku jira la dagaalanka cudurrada intii fadhigani uu socday ayaa wasiirka caafimaadka mudane Cabdalla Cabdullaahi Ndigal iyo kalkaliyeyaashiisu waxa ay u soo bandhigeen ka qaybgalayaasha warbixin ku saabsan xaaladda shuban biyoodka oo tiro badan laga arkay dhinaca aagga Xayaablay ee Balbala sida uu sheegay Dr. Madyan madaxa xarumaha gurmadka ku tumeeyay qof oo shuban mudan qaba isla markaana laga arkay viruska cudurka shuban biyoodka ayaa hadda loo wadaa howlo daweyn ah oo ay socdaan wasiirka caafimaadka ee dalka mudane Cabdalla Cabdullaahi Ndigal ayaa kadib fadhigaasi degdega ee uu daadiyay maanta bilkii dambe waxa uu la hadlay saxaafadda qaranka waxaana wasiirku uu ka warbixiyey tallaabooyinka degdega ee looga jawaab bixinayo xaaladda cudurka shuban biyoodka isagoo isla markaasi wasiirku tilmaamay ka bixiyey hawlaha ku saabsan sidii la iskaga eegi lahaa cudurkaasi shuban biyoodka shir degdeg ah ayaan isugu yeeray mas-uuliyiinta xagga caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale xagga caafimaadka hadday tahay xagga ciidamada qalabka sida hadday tahay ciidamada booliiska hadday tahay ciidamada jandarmariga hadday tahay ciidamada xaaska jamhuuriga hadday tahay iyo waxa kale noo joogay imika masuuliyiinna ku aragteen saaxiibadeeda ciidamada maraykanka iyo USAID ayaa shirkaasi magaalada nala joogay macnaha waxaa naga maanaa hay-adda caafimaadka OPS sababtoo ah isniinta koowaad iyo isniinta labaad ayaan jeclayn iyaguna inay nala joogaan habas ahaatee warka waan u tirin doonaa shirkaasi degdega waxa keenay sababtoo ah waxa nala soo gudboonaatay xal caafimaadeed halis ku haya shicib weynaha reer Jabuutiba inta kale dalkaba nala degan imika masalogtiin baryahan dambe dalkeennu waxa ka jiray oo ka tagnaa xanuunkan afka qaar lagu yiraahdo koleraaga amba shubankan xawliga ee usocda ayaa dalkeenna ka jiray taasoo ognahay mandaqada aan ku naalno dowlada jaarkeenna in xanuunkaasi si xoogle uuga jiray isdhex socodka dadku inuu keenayo in xanuunkaasi in ummaddu si fudud ay isugu tabiso xanuunkaasi baryahan dambe siba shalay iyo maanta waxaa arkaynaa in cadadka dadka reer Jabuuti ee u hayo shubankaasi ay tiradoodu xoog ay u biirayso hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahayba xafadooyinkaas weyn ee Balbala watakeenteena shirka degdega aan qabanno shirkaasi mudda weyn ayn karahayna waxay ahayd in horta warka sidaan isku siin lahayn oo war la helaa yaa tala la helaa yaa la yidhaahdaa warkii aan isu siin lahayn kadibna anigoo ah wasiirkii caafimaadka in aan siiyo mas-uuliyiinta xagga caafimaadka ka hawlgalaysa amaro ku salle sidii xanuunkaasi xoog iyo quwad iyo cilmi intaan leenahayba aanu hawlgelin lahayn xanuunkaasi aanu uga hortegi lahayn sidaan uga badbaadin lahayn shicib weynahayaga taasi talaabo ugu horeysa aan ku dhaqaaqayno beritoole waxa weeyaan in xarumaha caafimaadeed ee sida gaarka aan u doonayna in laga hortago xanuunkaasi xaafadooyinka Balbala ay noqon doonaan xarunta caafimaadeed ee Bakaduus ku taalla iyo xarunta caafimaadeed ee ku taalla xaafadaasi Xayaablay taas oon doonayno shubanku si u dhan yahay in xaggaasi lagu daweeyo shubanka dadkaas uu hayo haddii qaarkood marla marka shaybaar lagu sameeyo in xaalkooda lagu sameeyo haddii laga arko in xanuunkii koleraaga dadkaasi ay qabaan waxaa ama lagu qabaa in si degdega loogu gudbiyo dadkaasi xarunta caafimaadeed ee Balbala aan la yidhaahdo amba xaafadaasi Sheekh Cusmaan ku taalla hadii la yidhaahdo magaalo madaxdii Jabuuti lafteeda waxaan laba xarumood xarunta caafimaadeed ee Axiwa iyo xarunta caafimaadeed ee Faraxad ayaa iyadana ugu talagalnay in shubanka waxa la wixii
جواب عثمان الله بخير أيوة حق عصي شعبينه وكه لها سياسي لك حدين جرتو ضد أبوك أدر كولارا ما كشيء دار المسلمي لا إن أدر كولارا أبوك لاركو إن سدكت له لو بديو حرام تاسي عثمان ديت إيه شخصمان كتالا واحد أقول هاي ما كشيء دار كوسمان لاي إنت نبض dibaato badan waxa la shubankii ee ka imanayso biyaha shicib dadku ay cabayaan ay ka imanayso biyahaasi ina wax la dhigi xaga baambada Soomaaliyeed dibba in loo difin doona siyaasad dibaato waxa ka imanaysay waa biyahan lagu shido baabuuradan ee ka noo si tarmi Afrika lagu yiraahdo baabuuradaasi oo qarkood ay ka soo dhaameen biyahi xarumahi ay ugu tala gashay وأنا أقول إن شكلت إن بيها إجبو تقول ترى لك شكل سو ناسين أو كم ناسين بيه كم قادر يا سرير تجد البولي كم ناسين يا بيهاش أو حبي جراته أبيتان كإبن عينك دماغته وجه سريع أمر وحكم بحني وقت يا إني كأن لها اليوم كدب إن وزارة عفماتك لا أنت رسيفيز دي جانكو إن أسي سو كميون سيتر مكستوى اي اي تبيها اي سيدان اي سيرتفكة اي سيان هذي بيها سورة سي سيرتفكة لسيو مكان تتكا وشو بيه هذي بيها سي بيقل اي هين لغد عادية باوركي هاو قلة وحا قرب قل دونا وزارة دا عاف مارك سيبو سرويسك دي جانكا ايدا مدا جانداركا ايو ايدا مدا بوليسك ايا قرب قل دونا دادان كيغو انتاون كومدو سنية وحا قطة قلي إن عن حاجة برار جنتا ورجلنتا شعبينا عن لما جبارنو دلال كيدا هذا يطعي حاجة راديوغا أمبا إن اسمعكا أمبا هذا يطعي حاجة فغال عرقا يتريزوغا هذا يطعي إن إنت خلط يعلم أولا عارف ماتو كهرشو سيدايبا أدو كاسي لسكيب البادين كريا شعبينا وشيغا أفكي أدو رباسي هلينا سيدابا إن محل لقد دوريا إنه سيدك دجا حرمي عفمان ويتوه سيدو وقوب على سقف كاسي حرمة عفمان ويرسينا يسمى بشرة هدي الله يرضى وبهنتا وزيرك عفمان كحمودان عبد الله عبد الله مجل كوساب سن جوابها لقد بهنا يحال دا كوساب سن عدور كشوب بيوت كعاصمة جيبوتي وعلى سعود كان دا وضيال ورقة يجها بين كان عا وأما ورقة تلفزيون كجيبوتي كدب سجالك هدو إبر عليك المقضى xulka qaran ee kubadda cagta Djibouti ayaa hal gool iyo eber ka badiyay xulka qaran ee dalka Soomaaliya oo gulki dambe maanta ku wada ciyaareen garoonka Alhaji Guule lagu magacdaray Allaha u naxariistay madaxweynaha hore ee dalka ciyaartani waxay qayb ka ahayd ciyaaraha isreebka ee koobka dunida 2010 kadib markay isku dayeen in badal ciyaartooda Soomaaliya in ay dhaliyaan gool ayaa ciyaartooda Djibouti Cornel loo dhigay waxay ciyaar ku dhaliyay ama ku dhaliyay madaxa ciyaartooyiga Yasin Hussein ee xulka qaran ee Djibouti ciyaara waxaan ku dhamaatay ciyaartu hal gool iyo eber waxaa banaanka ka dheena malakul waxaan ka wada dheena wadanka gudihiisa
ciyaartooda da Soomaaliya iyo masuuliyiinta kooxda Soomaaliya ee la ciyaaraysay maanta uu ka qaranay Djibouti waxaana ku horreeyay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha qaabilsan dalxiiska ee tamashaynta mudane Xasan Faarax Dhigil oo isagu joogay maanta ciyaarta dhaxmatay xulka qaran ee Djibouti iyo dibgooda dalka Soomaaliya ciyaartaasi oo qayb ka ah isla reebka koobka dunida 2019 ka dhici doona dhinaca dalka Koonfur Afrika haddii uu dalka noqdo waxaana ciyaartaasi uu joogay ilaa 17,000 oo qof oo daawanaya inta kale waxaa laga socday raadiyaha Djibouti oo si toos ah u waday ciyaartii u dhaxmaraysay gobolkii dambe Djibouti iyo Soomaaliya dhinaca tababarada luqadda Ingiriiska ee loo xoojinayo macallimiinta cusub ee loo qortay qaybtaasi tababar loo fidinayo macallimiinta cusub ee qaybta Ingiriiska ayaa dhawaanta lagu qabtay xarunta Kribe tababarkani waxaa aqoontiisa ka bixinayay khabiir ka socday dhinaca dalka Ingiriiska gabagabadii tababarkani waxaa gudoomiyay agaasimaha guud ee hay'adda waxbarasho iyadoo ay joogeen kormeeraha dhinaca Ingiriiska iyo kooxda tababarada waxaana munaasabadaasi lagu soo gunaanaday shahaadooyin ama warqadaha caddaynta oo loo qaybiyay macallimiintii ka qayb qaatay tababarkaasi oo ka socday dhinaca xarunta Kribben ee tababarka shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaranka wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah dab ayaa qabsaday habeenkii xalay fiidkii guryo ka tirsan xaafadinta Balbala gaar ahaan qaybta loo yaqaano Vietnam dabkaasi waxa uu baabaa ka yeelay 3 guri halka mid afraadna uu waxyeelo u geystay qayb ahaan cid wax ku noqotay ma jiraan dabkaasi haddaba waxaana la sheegay in dabkaasi ay looga warartay sababihii keenay haweeney ka mid ahaa iyagoo dadkii ku guryadeelay dabkaasi qabsaday habeenkii xalay qaybta Vietnam ee xafadweynta Balbala ah bandhig faneedka feest horne ayaa hadda galay habeenadii ugu dambeeyay iyadoo habeen dambe la soo gabagabeyn doono bandhig faneedkaasi ee feest horne habeenkii xalay ayaa jawigu ka duwanaa sidii hore marka loo eego xarunta saliinka xalay waxaa ka tumayay 4 kooxood oo kala ah kooxda arrayah ee suudaan kooxda kax ee ka socotay dhinaca magaalada hargeysa kooxda hormuug waa dhalinyaro oo jabuuti ah halka ay fanaanka ismaaciil faarax indho iyo waliba kooxda la fonteen ee dalka ethiopia dhinaca guriga umadana waxaa xalay ka tumayay fagaaraha feest horne oo lagu arkay kooxda ciyaaraha hindiya kooxda alxotaba iyo sini iyo bablo haddaba dalab yar han la eegno jawigii xalay saliinka I'm
si habeenkii xalay aan arkayseen daawadayaal ayaa isla markiiba waxaanu wareysanay qaar ka mid a fanaaniinta iyo dadka xiiseeya ee fest horne sanad walba aan ka hadhin ee soo daawashay maada faraadkani waxay ugu muuqdaa mid muddo socday si fiican loo habeeyey ummadduna waxaad ka garataa sidaa ay raalliga uga tahay bandhi faraadkan ama qabanqaabada kabradqaadka nalalka istaba dhacaya sacabka iyo farxadda waxa weeye barnaamijyada lagu dhiso bulsho amay horay ugu marto amay u ogaato barnaamijkani faa'iidada uu leeyahay dalkan jabuuti ayaa wuxuu ku guulaystay inuu isugu keeno adduunweyne fara badan ama afrikaba sidaa la ajrigeed waxaan la yaabanahay qaabka loo habeeyey ama laysugu dubaribay ti waxaan aad iyo aad caawa aanu mowsuul qabaa aan dareenkaygana aad u fiican yahay xisan ii soo geliyay inaan imaado caawa restorniga waa fanaanka daayeer ee dhiginta reer jibuuti ka mid ah ismaaciil faarax ismaaciilindo wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay inkastoona aad bay cajabisay xafladdu gaar ahaan waxaa aad cajabiyay in kooxda ka socoto somalilan ka ah ereya hargeysa wallaahi barnaamijku si fiican buu dhacay oo dacdamaha weli waa dalkaygiina ka dhacay ninka saaxiibkii ismaaciil indhan maanta ahaana isagaa soo wada albuni cusub wallaahi xafladaasi aad ba u qurux badan tahay festifaalka laba habeen baan imiday habeenkii u horeysay ee la furaayey iyo caawa oo gulaha saaliinka soo galay gulaha saaliinka oo afar kooxood caawa ka heesaysay aniga run ahaan waxay cajabiyeen ismaaciilindo oo si qurux badan u heesaayay shan kale si badan oo soomaalidu u heesto wax ka yar bedelay aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka festhorn ka soo galnay caawa farxad weyna way tahay shicibka yagiioo aad lagu sacbilo lagu salo kacay waxay u baahayeen shicibka laftigooda in wax qurux badan haddaa loo soo bandhigo dadkeennu waxaa ku xidhan tahay fankeennu inaan annagu isloo qaadno oo wax qurux badan dadka la tusno dadkeennu kaasay aan ka helaynaa qacan iyo hiil iyo hooba waata ismaaciil dadweynaha aad ayay ugu sara joogseen maxaa dadweynaha aad u soo wadaa dadweynaha waxaan u soo wadaa iminka albuum jadiida hadduu ilaahayna sanadka dhexdiisa inaan soo saaraan doonayo ayaan u soo wadaa dadweynaha ismaaciil faarax indho waa xidiga ama horka ayo kooxdaasi badmeyn ee ka qayb galaysay habeenkii xalay bandhig faneedkaasi festhorn waxaad ku aragtay waraysadaas sidoo kale aadna faarax fanaanida reer jabuuti iyo weliba afwaanka soomaaliyeed ee silgo boysaguna habeenkii xalay u joogay bandhig faneedkaasi festhorne haddaba festhorne caawa saliinka waxaa ka tumaya kooxda ugu horeysa waa salgoob waa fanaanka cali nuur reer jabuutiya waxaa ku xiga mukadem oo dalka kenya iyo kooxdii kaax ee hargeysa uu ka dhex muuqdo fanaanka shey miro dacar dhinaca guriga ummadda waxaa caawa ka tumaya kooxda fanaanka abdon ciise ee reer jabuuti kamaldiin iyo kooxda arayaah ee dalka suudaan wasaaradda qaabilsan horumarka haweenka ayaa sheegaysa in la qaban doono maalinta berri fadhiga ay yeelanayaan baarlamanka caruurta jabuuti waxaana fadhigaasu ka dhici doonaa rugta iminka waa baarlamanka jabuuti ee ah guriga ummadda haddaba waxaa lagu marti qaadayaa xubnaha xildhibaanada baarlamanka jabuuti inasoo qayb qaataan maalinta berri toole fadhiga gaarka ay isugu imanayaan baarlamanka caruurta jabuuti oo ka dhici doona maalinta berri guriga ummadda warbixintaas waxaa la soo gaadhay wasaaradda haweenka
دنا عدالك الصومالي يا برلمان كامل دوجا يروم أيا كوباقي إنسب بقى لو توجي دجال ده كسرنا يا دالك الصومالي يا برلمان كامل يروم وها وكدري إن أراد كتير الصومالي يا كوسي في كرتو جيس كافريكا حلو أنا ده برلمان كامل يروم وها أي شغل إلا فوري دونو بعد تامو وها أبو يرن تعدي واحد ناف أهو جيسنا يا كوها كده قال ما يا دنا عدالك الصومالي يا dowladda waxa bintay caasimada muqdisho dalka Soomaaliya iyo qayb ka mid ah Soomaaliya 80 qof dagaaladii ugu dambeeyay ee dhaxmaray ciidanka Ethiopia oo taageeraya kuwa dawladda iyo kuwa ka soo jeeda joogitaanka ciidamada Ethiopia dagaalkaas waxa uu ku barakacay dhawaanahan dagaaladii ugu dambeeyay 100 kun oo qof Raisul Wasaaraha hore ee dalka Pakistan Benazir Bhutto ayaa ku gacansaday oo ku dhufatay gaashaanka xukuumadda cusub ee maanta loo dhaariyay wadanka Pakistan iyada oo ku tilmaantay xukuumaddaasi inay tahay isbalaarin xisbiga haya talada wadankaasi Pakistan Benazir Bhutto waxaa laga kor qaaday xabsiga lagu soo rogay dhawaanta waxaana maanta ay la hadashay saxaafadda iyada oo baaqday dawladda Mareykanka inay joojiso macaawinada wadankaasi Pakistan Benazir Bhutto waxaa kale ku dowlad milyan qaran ah madaxweynaha wadanka Pakistan Pervez Musharraf ayaa maanta meel dhigay xukuumad ku meel gaar ah kor doorashooyinka baarlamaanka ee dowlad 9ka bisha Janaayo ee kan dambe waxana jagada raisul wasaaranimo loo baarigay ninka magaciisu yahay Maxamed Miyan Sinro oo ah nin ay si aad ah isugu dhawayeen Musharraf waxana xalay soo dhamaaday oo la kala diray waqtigii xukuumadii hore ama baarlamaankii hore wadanka Pakistan waxaa la meel dhigay asaaska xukuumadda kumelgeerka ah ilaa waqtiga ay ku beegan tahay qabanqaabada cod bixinta golaha baarlamaanka ee wadankaas oo ku beegan bilowga bisha Janaayo ee sanadka 2008 waxaa qorshaha uu sii yahay mid ka dambeeya kolkii xubnaha xisbiga mucaaradku ay ku dhiidhiyeen talaabada uu ku dhaqaaqay madaxweynaha wadankaasi Pakistan Pervez Musharraf ay ku aadan xukunka degdega ee wali gelyaala wadankaasi ololaha laga soo horjeeda xukunka degdega uu hormuud ay ka tahay hawlan uu raisul wasaaraha ka soo ahay dalka Pakistan Madan Benazir Bhutto ayaa xukuumadda ay ku qaaday in markaasi ay dul saarto xukun degdeg ah oo talaabadaasi ay noqotay mid markaasi aqalkayga lagu sameeyay xabsi gooy si ay uga soo bixin qabanqaabada mudaaharaadyo rabshado markaasi laga soo horjeeda talaabooyinka uu ku dhaqaaqay madaxweynaha dalkaasi xubnaha xisbiga mucaaradku waxay garteen inay sii wadi doonaan rabshadaha iyo qulqulatooyinka ka socda wadankaasi guud ahaantii waxaana ay aan soo jeesay xukuumadda cusub ee wadankaasi laga soo dhisay kumelgaarka ilaa bisha Janaayo ugu soo dhan telefishinka dowladda Bangladesh ayaa ku waramay ugu yaraan 550 qof inay ku dhinteen duufaantii xalay ku dhufatay koonfurta wadanka Bangladesh oo 10,000 qof ay ku hoobeereen wararka kale ee caalamka dawadeer sawiradaas sida ay sheegeen farsamayaqaanadu ma jiraan laakiin wararka kale ee caalamka hadda la gudubno dalka Faransiiska waxaa ka tagay maalintii saddexaad shaqadoodis ay sameeyeen qaybaha dhinaca gaadiidka ee wadankaasi Faransiiska waxaana ay tahay mid looga dacwoolay ama looga soo horjeedo mashaariicda ku saabsan dhinaca dadka hawldareenka ee dalkaasi Faransiiska gees kale ardayda jaamacadaha wadanka Faransiiska ayaguna waxay ka cadhaysan yihiin mashruuc xeer ku saabsan madax banaanida jaamacadaha wadankaasi Faransiiska madaxweynaha wadanka Iran Maxamuud Axmedinejad ayaa waxa uu soo dhaweeyey warbixinta ay qortay wakaaladda caalamiga ee dhinaca tamarta atomiga wakaaladdaasi oo sheegtay in Iran ay la muujisay wada shaqeyn wakaaladda caalamiga ee tamarta atomiga dawadayaal sayniska farsamayaqaanadu sawiradaasi ma aha kuwo ay hadda diyaar yihiin ama ay loo diyaariyeen qodobkaasina ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wararka laga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo adduunaha waad kala socoteen telefishinka Jabuuti satellite-ka iyo dhinaca internet-ka kadib kulmi doona habeen dambe war kalamida waxaa naga jeedaya dhammaantiinba nabadgelyo iyo amaan Allah.